iyada oo bari samaad dhulku waa aad iyo aad u qurxoonaa isla markaasina uu wood goonaa indhaha qofka bini aadamkuna ay aad iyo aad u jeclaysanayeen isla markaasina wax soo saarka uu aad iyo aad ugu habboonaa dhulkeennu ayaa buurtan ina naxaro ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa waxay ahaan jirtay goob dul iyo hoosba doogan isla markaasina dadweynaha shacabka ah ee ku nool magaalada Hargeysa gaar ahaan dhalinyaradu waxay dalxiis ku iman jireen buurtani muuqa dheer oo ay sawirro qurxoon iskaga qaadi jireen iyadoo ay hadda xaaladu sidaasi ay ka duwan tahay isla markaasina abaarta dalka ka taagan ay haysato buurtaasi Cali Maxamed Ismaaciil Cali Shuuro oo ka mid ah hoggaasha xaafadda Isha Boorame xilligii dawladda kacaanka ee jaajoojinta socotay safar ku soo maray buurtaasi ina naxar ayaanu kala sheekaysanay waxyaabihii ka qabsaday taariikhdu maray ahayd ku magacaagu anigu waa Cali Maxamed Ismaaciil kuna magac dheer Cali Shuuro waxaan halkan soo maray iyadoo ay taariikhdu ahayd 17-kii oo jaad mamnuuc dhacay waqtigaasoo kaloore magaalada laga helay kalooraha soo leeyahay xagga Itoobiya nooga imidoo chaadkii loo joojiyay chaadkii waxaanu kala soo lugaynay gumar goor casara gaari boolisana helay uu na kala eryaday nimba meel buu ka dhacay aniga iyo nin jirif layda ayaa is helay oo kolkanu masalaha soo marayno ayuu yidhaahdu magaalada oo taasa meel unka galanu meel baan ka galayay inaas raacay buurtaasna ka soo dhaadhacay dhakadeeda oo cidlaa bir baa dhakadeeda ku taalay saddexa din leh marawaxad bay dhakada ku lahayd dabaysha wareejiso waxaa la odhan jiray saadaasha hawada ayaa birtaasi yacni dhigatay meeshoo saadaasha hawada ee la shaqaysa beri cirku daruuru yeelanaya beri uu daaya beri xagga galbeed ee dabaysha ka imanaysa waa noocaas ay odhan jireen oo adeecadda ay ka odhan jireen buurtaasoo qurafa aad yaabto een kala soo degay jaadkii goor habeen badha waa cidla ilaahay waxaa abuuray ma joogo saddex meegaag oo yareer bay gunta ku lahay saddexdii meegaag baan askar mooday taagtaagan habeenkii udhan halkaasaan taagnaayo laadad kor u fuushana way kaa daba ima jaadka haddaad meesha dhigtood kaga tagtood iyaga u tagtana way kuu soo weydaaran san saddexdii meegaag uga gabanayay ilaa ina yar baan hee ayaa waagii iftiima waan iska soo dhaadhacay deedna geed meelahan aan ku aastay oo reer baa meelahan yaalay reer dee xoolo dhaqataa waan dhaadhacdo deeda magaaladan galo nin jibriil la yidhaha nin kale aanu soo tilmaamo geedkii bay jaadkii ka soo saaray jaadkii mijintii wax laga sitay lacag aan caqligaa u koobayn marduuf baa laga sitay 100 shilin 100 shilin yaa siistay raggii oo ku dhici waayey gabadh bay iga siisatay gabadhii bay magaaladoo dhammacayda waxaanan imi ka odhan karin bay dee wada yidhaahdeen adduunyada berigaas sidan way ka qaboobaydo dhulkan barwaaq u ahaado caleen iyo qabow iyo miigaagyada aan askarta moodo caleenta ku taalay waadiyaabays dhulkana cidlu ahaayo dee wuxuu ahaa dhul miyiya magaalada waxaa ugu sokeeyey halkaa wasaaradda gaadiidka oo la odhan jiray BWD-da ama MT-da halkaasay ugu sokeysay magaalada halkaasina dee waxaa guriguri dowladdu leedo wasaaradda iskuul kafarestuleo isku yaalla wax ka Hargeysa kalaa baa wuxuu iga warshad dalayr keenta saas uu dhulku ahaa dee maantana oo taasoo meel walba aqal baa ku yaallo oo aqalkaygii baa ku yaallo kaa sii jeeda halkaana waxaa la igaga 38 halkaa aqalku iga dhisan yahay waxaa la iga siiyey 4,000 shilin intaa aqalkaygu ka dhisan yahay 4,000 shilin oo Soomaaliya ayaa la iga siiyey oo shilinkii Soomaaliga ahaaya lama aqoonin biriga doolar lama aqoonin bir iyo lacag kala toona 4,000 shilin baa laga booska xaggan ku xigee banaan iyo kaasaa 8,000 shilin wada siistay 8,000 shilinna waxa la iga qaaday dilaal waxa iga iibiyey nin la yidhaahdo Axmed Gufays meesha soona military bay ahaydo dhul military loo googooyey bay ahaydo nin la yidhaahdo Colonel Axmed Day ayaa ka madax ahaado dhul bixinta u qaabishanaa ciidanka Axmed Gufays oo iskatooraa ayaa uu hoos ugu soo diray oo naga iibiyey iibna noogumuu qorine in la siiyey walaalkay Cabdiciige ayaa warqadda la iigu soo qoray sidaasuu xaaladdu ahaa dee maantana waa taa arkaysaano imika waa magaalada weyne aan meel leelayaal meel banaanina jirin berihii saadaasha hawadu ma jiraan
buurihii quruxda badnaa oo kaasoo way caddaadeen abaartaasay noqdeen dee wasaasi xaaladdu maraysa waa tay aada baan kaaga mahadnaqnaa idinna daawadayaal waad mahadsantihiin aada iyo aada baad mahadsantihiin kulley wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.